waa muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya nabadda iyo horumarka ka socda dalkeena in garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadda uu shaqeeyo habeenkii isla markaana ay diyaaraduhu ka soo degaan si la mid ah maalintii kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre uu leerka ugu horreeyey ku xiray garoonka 24-kii bishii may ee sanadka 2017-ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre oo muddo toddobaad ah safar shaqo uga maqnaa dalka ayaa caawa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho taa oo tilmaamaysa inuu dhaqan galay dadaalkii xukuumadda ay ku bixisay in garoonka uu shaqeeyo habeenkii xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka wasiiro guddoomiyaha gobolka banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu noqonayo mas-uulka ugu horreeyey oo muddo 27 sano kadib xilli habeen ah ka soo dega garoonka aadan cadde raxiim waxaa caawa farxad inoo leh 27 sano kadib mas-uulkii ugu sarreeyey xukuumadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali khayre inuu habeennimo ka soo dego garoonka aadam cadde international airport aad iyo aad ayaan runtii u faraxsannahay daad waxay ka tarjumaysaa arrintaasi horumarka iyo tallaabada uu waddanku gaaray isaga uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha la-aantiis arrintaasi marnaba ma suura gasheen aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in garoonku uu shaqeeyo xilli habeen ah uuna qayb ka yahay dib u soo kabashada dowladnimada soomaaliya runtii waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in shaqada xukuumaddu ay qabatay awgeed aan habeen ahaan aeroboorkeenna magaalada muqdisho aan ka soo degnay iyada lafteedu waa wax aad loogu farxo inaan halkan caawa idinla joogo aan shaqadii halkan kasii bilaabi karno sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno siyaasad degan oo dalka lagu hago oo anigii madaxweynuhu inaan hormuud ka nahay shaqadana diyaar aan u nahay qof walbo soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa dalka ha la hormariyo marka hore ra-iisul wasaare kayre oo ka warbixinaya shirarkii muhiimka ah ee uga qayb gala dalka maraykanka ayaa xusay inuu soo arkay soomaaliya uu caalamku u tartamayo waxaan ka aragnay meesha inta annagu aan ordi jirnay in hadda nala ku tartamo in naloo baahan yahay in nalala hadlo in nala adduunyada ayna dareynayaan kuwooda ugu waaweyn macnaheeda waxay tahay shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay dunidu waxay u aragtaa soomaaliya fursad weyn inay haysato rajo weyn inay haysato waxaad ka dareemaysaa shirarkii aan galnay ama maraykanka ahaadaana madaxdooda ugu sarreysa intooda badan ama ahaadaana wadamada kale ama ruushka ama chiniiska ama talyaaniga ama carabta ama dowladihii afrikaanta walaalaheen ahaa oo ciidamada halkan ka joogeen madaxdooda dhan oo shir soomaaliya ku saabsan qabtay ama shir arrimaha soomaaliya keliya looga hadlayay oo isugu yimaadeen in ka badan 30 dowladood ama shir looga hadlayay arrimaha sidii dalalka dhibaataysan loo hormari lahaa oo ninka UN-ta madaxda ka ah qaramada midoobo dhan uu joogay dowladda soomaaliya keliya ayaa fursad u heshay inaan qaramada midoobay dadka madaxda u ah Antonio Guterres aan kala qayb galno 3 shir oo gooni oo anagu aan hoggaaminayno dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa tacsuud diray heladii dadkii ku geeriyooday qariixii maleeshiyaadka nabadiidka ay la beegsadeen dadka shacabka ah intaas ka sokow waxaan tacsuud dirayaa dadkii ku weheladii dadkii ay ka geeriyoodeen qaraxi maanta dhacay iyo dhammaan dadka soomaaliyeed oo ku wax yeeloobay taasi weli waxay na xasuusinaysaa iyadoo aan amniga wax ka qabannay oo aan u mahad celinayo hay-adaha amniga qaranka oo dhan iyo gobolka banaadir shaqada hufan oo ay qabteen haddana waxaan leeyahay inaanan weli kow la joogin inaan xoog sii gelinno inaan maskax sii gelinno inaan dagaalka aan kula jirna sidii amni buuxa loo heli lahaa inaan ka wada shaqeyno nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho